ومحسن تحي والسلام أشير قدونك يا حلي وانا شرفت له ضد قوة دالين أنا نواب الدالين بس أشوفين وحربا كلية إن عن قدد دقدود ديدا وكما هل علنا يا قدد شرفت له ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك فرقد كوات يسدحات با قضب كافرات فرقد يسافرات يقضب كشنات فرقد الشنات يتضبات هدان كهر مرو قضب كالبات فرقد كوات وحاكو قرن قولها انو فرمايو 50 بلاس 1 انو كفرمايو كولن كاو لبدا اقلا arinkaas marka waxay saameyn ku yeelanaysaa qodobada shanaad qodobka shanaad farqooyinkiis kala duwan meeshaas marba hadii dooda ay tahay waxa laga hadlayo dastuurka waxaan qabaa dooda marka ay dhamaato in codan la geliyo laga yaaba oo 50 plus 1 la leh codkana laga rabo 2/3 qodobkaas xildhibaana ka hadlay waa ayida ayaa horta ama inta in 2/3 oo ku furmo ama aan la dhihin maalinkaas maalin codeyn ay jirto waa inaan la dhihin aan qaba hadii dood ay tahay 50 plus 1 ku furmo hadii cod aadi doonto oo markay dooda dhamaato cod la gelin doonana halkaan in laga saxo oo la waafajiyo qodobka shanaad arinta labaad farqada saddexaad ba wixii meeshan ka soo baxo madasha loo gudbinaa yiri inkastoo su'aal ay ka timid mandate ka madasha madashu waxaan aaminsanahay inay mandate kumeel gaar ah oo xilliga kala guurka mandate dalka sida oo xaaladda uga baxo ay mas'uul ka tahay ama ay isku imaadaan dad iskood isku qaban qaabiyo waay laakiin mandate ka golayaashu saaray hadii tala ahaan loogu diraayo meeshan waxaa ku tala ahaan ugu dirteen laakiin muddo ma aan maadan ku qorin waxaan rabaa inaan muddeysaan inay inta talada loo diro oo iska dhigtaan sanad laba sano ag taalo oo aan lagu heshiin waa dhib badan tahay marka maadaama aad diri doontaan muddadan ku dara muddada ay heysan karaan qodobka afraad farqada afraad si waafaqsan jadwalka dooda xildhibaan kasta wuxuu xildhibaan kasta wuxuu ka dooda oo uga doodayaa qodob qodob iyo qodobo waxaa ognahay oo hal mar ahaadane waxaa ognahay dastuurka inuu ka kooban yahay 15 cutub iyo 100 iyo 100 intaasoo qodob waxaan qabaa marka meeshaan xildhibaan kasta cutubka markaas laga doodayo inuu dooda hal mar ku yeesho haddii qodob aad dhahdaan ama qodobo dastuurka dhan waa wada qodob qodob koowaad ilaa qodobka 139 140aad meeshaas marka waa xirmaya qofka xildhibaanka ah laakiin cutub dooda inuu uga doodo taasaan qabaa meesha qodob aad dhahdeen cutub ku bedela qodobka shanaad farqada shanaad waxay u qoran tahay sidan cutub kasta oo ka doodistiisa soo idlaato wuxuu ku gudbayaa aqlabiyadda 50% iyo hal dheeri tirada xildhibaanada goobjooga ah ee codeynaya intaanaaba goobjoog intaana joogta fiiriya maanta oo arinta ugu xasaasisan tahay inta fadhiso 30 ma dhamo marka aad dhahdaan tirada fadhiso waxay noqon doontaa 16 qofood inay u codeyso dastuurkeena meeshaas waxaa ka dhigaysaan marka guddiga waa inuu fiiriyaa inta badan sida ognahay habraacyada
ayaa ka qatarsan waxa aan ka shaqeynayn. Xildhibaanku waa xirmaya habraaca adiga ansixii inta la dhaha laga xiraa. Mana ka gudbi karo meeshaas waa in laga dhigaa hal dheeri tirada guud ee golaha baarlamaanka oo aan laga dhigin inta goobjoog ah. Qodobka toddobaad waa qabaa xildhibaanada saaxiibadeedaan la qabaa in aad loo adkeeyo mas-uuliyadda ugu mudan oo qof kastoo xildhibaana saaran waaye. Meeshaan waa soo ammaameyseen gacantaag, qoraal, saas, magac u yeeris, wax la dhahayo ma jiro. Waxaan aydsanahay xildhibaanada ku taliyay in qarsoodi laga dhigo koorumka oo ahaado 2/3, mas-uuliyaddaasna guddoonkaa iska leh. Ninka xildhibaanka ah oo mas-uuliyadda ay saaran tahay oo halkan laga rabo oo shaqadiisaba ay halkan tahay, maalin kasta in 140 fadhiiso la dhaho oo xeerarkeenana ay wax noogu qoran yihiin oo aan la ganaaxin oo aan la dhihin maxaa u maqan tahay oo aan la dhihin arrintan, marka arrin masiiri ee waaye. Ninkii ka maqnaado hal qof hadoo koorumkeena ka dhimaya in dib loo celiyo oo qofkaas la keeno ama meel walba oo jooga la keeno. Codkana waxaan qabaa inuu noqdo qarsoodi oo waxaan ama-amada laga saara. Ama-ama waa wixii na qaribay oo dastuurkeenna oo ilaa hadda u kala bixi laayahay oo hareeri keli sida loo kala sareeya xataa aan la isku ixtiraameyn. وما سنتين قضبلا سان قبا. والسلام عليكم.